Somalia xuduudaheeda ay ilaashiyeen anaga ciidanka xogta Soomaaliyeed shaqadeena ka weyn ah xuduudaha ilaalinta waa inaan ilaalinaa xuduudaha dhulka cirkii badda laakiin cadaw gudaha ayaana mashquuliye hadduu Allayn wax ku qaadan doona waxaan arkay dadka askartan adinkii oo xuduudaha joogay hadduu Allayn oo ka fikiray cadaw banaanka Soomaaliya gudaheeda aysan dhibaato ka jirin oo aabaha Soomaaliyeed si nabad ah oo ku cibaadeysanay si nabad ah ilmihiisa u tagay si nabad ah tuuladiisa dhaxasho waadi kara hadafkaas markaan wada fiirino wax ka sokeeya waa carqalad wax ka sokeeya waa mugdi wax ka sokeeya waa burbur waxaan idinka codsanaa marka inaan joojino waxyaabaha hoos in la fiiriyo halkaan wada fiirino waa maasintiin internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.